saaki waqtiga salaad subax magaciidu waxaa la dhahaa Baruud Cabdi Dhicis waa astaajee furaha halkan aan joogno waa furaha Boolo Gaduud sub location waxaa dhacday saaki salaad subax ee deg hore markii masaajidka la furay oo la soo galay la dukunayay ayaa cunug maartay bil dhameystay in la soo qaaday ayaa masaajidka dhinaciisa la dhigay iridiisa cunugaana cunug xaalad dhashay waa maartay waxa inta soo habay joogay maaha waa cunug nool oo xay ah oo gabar ah marka la dukuday dadkii dukunayay culimadii ayaa arkay cunugii markaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa culimadana ay Ilaahay u bareeday tii dhashay oo meeshaan keentay inaad Ilaahay soo qabto faatixada mar inaad Ilaahay soo qabto markaan waxaan rabnaa u sheegaynaa gabdhaha meel kasta ay joogaan gabadha Ilaahay aad ku qaada cunugii inay dilin oo ay tuurin oo maartay ama ay korsato waayo cunugan waa cunug bil dhameystay 9 bilood caloosh ku wadi iyadaa dhiibatay eegi iyo waraabaha iyo markaan duurisha ay ku tuuri lahayd waxay haboontahay inay iska korsato hadday ahayn iyadoo wada cunugan saa waa hal qabta inay dhadaan ma isbitaalka geysa markaan intaasaa dhacday maanta marka gabadhani cunuga dhashay iyo hadda cunuga banaanka ku soo tuurtay hooyii aababaa dhalay 9 bilood oo uur lama qarin karo maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta noocaasi waxaan ugu baaqaa gabadhii maanta cunugan dhashay xalay oo keentay halkan hooyii aabay qabtaa iyo walaal ama qaraba wayna ogyihiin yowmal qiyaamo horta ayaga naftooda waa lala xisaabtami doonaa intay ceeb ka cararayeen oo ceebtaana ay tahay maartay masaajidka cunug u keenayeen tii yowmal qiyaama iyo cunuga xaquuqdiisa iyo qoorta ka fuushay waxaan ugu baaqaa aabaha iyo hooyadii way ogyihiin marka gabadhaada hadday Ilaahay aad wax ku qaada oo shaydaan aad wax ku qaada oo uur yeelata inaad maarta cunugii ay koriso ood la dhaqaalaysa ayay ku qasbanteen dhammaan waalidiintu waxaa ugu baaqaa inay indho dheer lahaadaan oo wixii faasiq ah oo meel waxaan ku sameynaa arkaan ay tallaabo ka qaadaan gabadhii uur lehna la soo sheeg Ilaahay ka cabsada soo sheega wax aqaan waa jirta gabadhan gabdhahana ay ilaaliyaan gabdhaha waxaan u sheegaa inay is ilaaliyaan ama ay guursadaan oo ninka xoolaan lagu nicin oo maartay walaalaha wiilasha la guursado beddelka ay macsiye aadi lahayd inay wiilka walaalkood ay guursadaan aniga saaki horta ninkii oo masaajidka ka adma aniga waa masaajidka markaan furay aadaan kor markaan aadaan labada aadaan dhexdooda masaajidka banaanka u soo baxay masaajidka iridahan ka haqay wax yaa lama jirin aadaanka ugu dambeeyey markii la aadaamay labada aagaar dhex midka damba aa la soo dhigay wax yaan yuur u eego yeeq yeeq hamar aan markaan iska majireen yaan yuur wax yaan yuuran wax oo qeyliin ama maqlo bas gudaha masaajidka la soo dhigay banaanka ee shabanaanka irida la galay la soo dhigay dadka markaan soo xeroonay oo markeen aqab soo xeroonay dadka asaga hadhay cuuga meeshan la soo dhigay cuuga meeshan la soo dhigay Allah wax soo dhigi Ilaahay gumacbuudka aan baagarna ma horta nin ibn aadam oo barka garna malah marka arin Ilaahay kuma dareen qatar leh waayo yaan yurta taa waa iska cunay eeyga waa iska cunaa cunug hindas Ilaahay kugu qaada oo Ilaahay kuma daraade Ilaahay ba as kugu qaada in la dilima ah ina yaan yurta iyo eeyga loo dhigama ah nin dalna Ilaahay gumacbuudka aan baagarna anuu waxan garanayna malah buulguud ishaa iyo jinni meel wax keen maw maxaan ugu baaqaa ninkii gabar dhalay iyo gabarhooy iyo maamooy hal is ilaaliyay intaas Ilaahay kugu qaado oo Ilaahay isku nasiibo ilmaha la dilin maxay labada dembi waxaa weyn dembigan dambaa weyn cunuga la dilaa iyo cunuga la dhalaa waxaa weyn cunuga la dilaa aniga taasan magacayga Faadima Xuseen Cabdiwa maxaad aragteen wax aan aragn oo buuludan laga soo dhex baxayna ma qabno unuka wax walba hadda la keenana gabe lim aqaan oo dhibban daan mar ah hadaas keenay ma ogno unuka ninkii u daawinaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka asbar yaa soo daawinaa ke keenana fasax nimis ma goob isu dhiibyaas qaba